ummada Soomaaliyeed ay arkayso oo ay maqleyso dhammaantiin waxaan idin ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, Ilaahay wuxuu naga sheegay aayadihiisa Qur-aanku noogu sheegay, walaqad karamnaa bani aadama, bini aadamka sidiisaba waa la karaameeyey. Waxaa loo karaameeyey inay wax qaladka ah iyo waxa saxda ah iyo wax wanaaga ah iyo adduunkoodii aakharadooda intaba in ay garan karaan. Waxaan la yaabanahay nimanka mas-uuliyiinta ah, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare, meesha ay caqligooda ku wajahan yahay khaladka iyo saxda sababta ay u kala garan la'yihiin. Aayadda Qur-aanka oo oranayso walaa tashtaruu bicahdillaahi tamanan, walaa tashtaruu bicahdillaahi tamanan qaliilan, waa aayad Qur-aan, xadiis maaha, mid aniga aan samaystayna maaha, Ilaahay baa noo sheegay. Micnaheeduna dadku way wada fahmayaan, qofka ballanta Ilaahay uu la galay iyo midda bini'aadamka uu la galay wada seemo, waa isku mid. Ballanta haddaad gashan, waxaa la rabaa inaadan lacag yar iyo dhaqaale yar iyo adduun aadan ku bedelan ee sida ay tahay aad uga soo baxdo. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday oo bini'aadamka iyo Soomaaliya iyo muslimiinta iyo dadka uu madaxda u yahay hortooda ka ballan qaaday, oo Ilaahay ballan uu kula galay in ballanta sida ay tahay uu u fulinayo. Waxaa hadda nasiib darro noqotay marka dadkii uu ka dhashay oo ehelka uu ahaa laga bilaabo ilaa iyo meesha ugu sarreyso in ballantii uu uga baxay. Maxaa daliil u ah? Deegaankii uu ka soo jeeday ee uu Jubbaland oo gobolka Gada ah, sida ragga saaxiibadii ahaa oo hore iga horreeyay ay u sheegeen, wuxuu ugu ku bilaabay markii ay muddadii ka dhammaanayso diyaaradii ugu horreysay inuu ciidan iyo qoryo iyo hub iyo rasaas uu u geeyo uu ku soo dhaweeyo. Ballantuna sidaas ma ahayn. Dadkii kaleeta iyo maamul goboleedyadii kalena wuxuu ka dhigay qaar uu xirxiro iyo qaar uu ku beddelo dad asaga u shaqaynahayo oo taabiciyiin ah oo u adeegahayo oo danihiisa kaliya inay fuliyaan meesha u tegey. Cid allaale, cidda caqli saliim ah ku hadlaysa oo rabta inay ka hadasho waxa saxda ahna in la caburiyo oo la dhibaateeyo. Arrintaas waa ballanka baxya weeye. Waxaan rabaa marka xildhibaanada ayaga laftigooda waxaa soo doortay bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan iyo qabiiladeeda iyo goboladeeda iyo maamul goboleedyadeeda kala duwan, ayagay ka turjumayaan. Waxaan leeyahay sida madaxweynaha uu khaladka uu galay inaad ku raacdaan oo aad aqbashaan, waxaa ka fiican inaad ballantii Ilaahayna aad la gasheen, ummaddiinana aad la gasheen, aad fulisaan oo waddada saxda ahayd aad qabsataan. Ma ahan keliya inaan madaxweynaha khaladka uu leeyahay, haddii aysan mudanayaasha xildhibaanada aqalka baarlamaanka, aysan wasiirnimadooda iyo xilka ahayaan iyo mushaarka ay qaadanayaan iyo annaga ayaa kugu soo celinayna xildhibaanimadaadii sida ay rabto dowladda Farmaajo aan ku shaqaynay in laydin yidhaahdo oo waddadii khaldan saxda ahayd laydinka leexiyo oo aad ballanti ka baxdaan, kuma soo laabanaysaan xildhibaanimada, ma kuma soo laabanaysaan, umadana ma matalaysaan, sababto tahay ballanti baad ka baxdeen. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, waa la isku dayey in laydin dhibaateeyo oo laydin qeybqeybiyo oo saddex maamul goboleed laydin sameeyo, laakiin Ilaahay baa mahadaas iska leh, waad badbaadeen. Haddii aad garateen danihiinna iyo midnimadiinna iyo inaad hore u socotaan oo adiga heshiis ah oo midaysan aad hawshiinna iyo madaxweynihiinna iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayagoo gacmaha haysta iyo shacabkii ay hore u socdaan oo ay la xisaabtamaan dowladda federaalka ah, lana shaqaystaan maamul goboleedyada kale ee jira ee Soomaaliya hadda ka shaqaynayo. Aad baan arrintaas ugu faraxsanahay, waa soo dhoweynayaa. Hore u sii socdaan idin leeyahay Jubbaland, waddada saxda ah bay qabsatay, waddadii cadeed bay qabsatay, hore ha u socotay, dib aysan u laaban. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa inay Kismaayo ka gudbaan oo Jubbaland oo dhan iyadoo midaysan ay sameeyaan oo ay guushaas gaaraan oo ay taariikhda ay u gasho baaldaaba.
haddii ay sameeyaan iyadoo aan markhaati lahayn cid walba ayaa aad u taageerayso waxayna noqonaysaa taariikh lacagta ay qaadanayaan iyo waxa ay helayaan iyo sardanada ay haystaanna waxay ka run sheegaysaa marka iyada hawlintaas qabtaan waana natiijada laga rabay in ay qabtaan oo ay meesha mas-uuliyadda ay u haystaan inay Kismaayo keliya iyo Jubbaland oo dhan ayagoo magaceeda wata ay Kismaayo keliya maamulaan maaha waxaan leeyahay isku daya inaad hore u socotaan Jubbaland oo midaysan oo shacabkeedii iyo ciidankeedii iyo nidaamkeedii ay wada shaqaynayaan inaad istaajisaan ood ka mara dhalisaan wixii ka dhimana aad dhammaystirtaan waxaan rabaa inaan ku daro waxaan raggii saaxiibadii ahaa ay hore u soo dhoweeyeen aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo golaha midnimada xisbiyada qaran iyo ra-iisul wasaaraha arrinta ay isku raaceen ee saaxiibadii hore ay u taageereen baan aad u taageerayaa sidoo kalena beesha caalamka way taageertay annagana waa taageersannahay waxaana leenahay sida ugu dhaqsaha badan shirkaas is-afgarashada ah oo xilligii doorashada la qaban lahaa iyo qaabka loo qaban lahaa in ay aad u fiican tahay in la soo dedejiyo aan laga warsugin madaxweynaha iyo ciddii aan doonaynin inay hore u socoto Soomaaliya laga warsu ayagu ay dadku isku tashadaan waxaan rabaa inaan ku daro dadku deegaan kasta wuxuu leeyahay ummad Ilaahay ku abuuray ummadaas waxay samaystaan hoggaan dhaqan hoggaanka dhaqanka ummada ay samaysato ma ahan mid ay dawladdu u diiwaan gelinayso oo sharci ay u sameeyneyso oo mushaar ay ku qaadanayaan oo ay rabaan inay dawladdu ugu shaqeeyaan ma waa mid ummadda deegaanka iyo qabiilka meesha jooga ayagu ay caleema saarteen oo ayagu u shaqeynayo oo dhaqan ah oo dhex fadhiyo oo deegaanka dhex joogo oo aan ka dhex baxaynin danahooda iyo arrimahooda iyo siday dadka la nool oo la macaamili lahaayeen u taagan weyn anigu waxaan leeyahay hal kala saaro hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda hal kala saaro ragga hoggaanka dhaqanka sheeganaya ee dawladdu ay gacanta ku hayso oo hotelada ay dejinayso oo ay lacag siinayso oo ay leeyihiin hoggaankii dhaqanka ee beesha Hiblaaya ayaa nahay ee beeshi hoggaankeedii iyo dhaqankeediina ku qaraabanayo deegaankiina aan waxba u haynin anigu waxaan leeyahay dawladda arintaas waa dambi ay ka gelisay shacabka Soomaaliyeed oo ku qayb qaybinaysa oo dhibaato ku abuureyso waxaa fiican ninkii hoggaanka deegaankiisa inuu dhex fariisto dadkiisana uu hoggaan u noqdo dhaqankiina uu halkaa ku matalo hadduusan laakiin deegaankiisa dhex fadhin uusan dhaqankiisii iyo dadkiisii uusan u shaqeynin annagu waxaan leenahay ninkaas ma manteli karo bulshada Soomaaliyeed oo dhanna way ogtahay dhibkaasna dadka oo dhan way qabaan dowladda federaalkana ha joojiso aqoonsiyada ay bixinayso oo ay leedahay hoggaanka dhaqanka deegaanka Hiblaayo ninkaana matalayo oo hoteelka la dejinayana anigu waxaan leeyahay dowladda federaalka arrintaas waa dhaliil ay dhibaato kaga dhex abuureyso bulshadii Soomaaliyeed iyo qabiiladii Soomaaliyeed meesha deganaa ay ku kala jarjarayso oo ay rabto inay ku dhibaateyso arrintaas waa digniin aan u dirayo dowladda federaalka.